هذا أنا فتي كم عشرة ساحدة أو 2011 أيا لا أيا أيا لا أساسي لكن 2013 كي أيا هذا الوزارة لو بتري طبعا الشرع يعني كسر ساعتين يكون أساسا تا أو لون نمبر 17 اللي هذا أو 2016 كي أب مرسيسل حلقة عنا جا نرديه وطبعا 2022 هذي dalka waxa ka jirta abaar aad u badan oo runtii dhibaato weyn umada ku haysay majaara ka kala saaro abaartaasi oo runtii shan xilli roobaad oo dalka uu saxroob dambe uu san helin oo walaas badan uu ka taagnaa iyada sodma iyada oo dadaalaysa oo hay-adaha kale mataqaana kaashanayso dabcan ka jawaabistii iyo abaartii iyo xilligii aad iyo aad loogu dagaalamay wuxuu ilaahay naga badbaadiyay majaaco qarka loo koray oo eheeday runtii qarka loo saaray ayaa laga badbaaday sidee looga badbaaday dabcan ilaaha laga badbaadiyey laakiin garab istaag ummadda soomaaliyeed hay-adda maaraynta masuuliyooyinka iyo guud ahaan dowladda soomaaliya oo iskaashanayo iyo dowlad goboleedyada waxaa la gaaray meel kasta oo la gaari karo dalka dabcan wuu kala xiran yahay markaasna waba kasii dareen dalka oo dagaalna wuu ka socday oo dhinacan hiiraan oo kaleto dagaalka shabaabka ka socday laakiin waxaa ilaahay qadaray inaan meelaha qaarkoodna diyaarad ku tagno meelaha qaarkood aan dooman u marno oo aan sidii mataqaanaa xeebta jijiiro karabtood iyo aan dooman ka rarno ilaahay wuxuu keenay qadartiisa inay xilligaas laga soo badbaado laakiin nasiib darro dalka soomaaliya oo marna abaar ubaxaan u dhexayso marna fataad u dhexayso gugii waxaa dhacday oo dhowaa fataadaa dhacday fataadii dhacday gugii waxay abbale kaleftay inay beledweyne iyo baaxeere for example magaalada markaato waa saamaysa laakiin beledweyne iyo baaxeere u dara inay haddana ay dhibaatooyin ku geysato gugaasi dabcan isagana waa laga hoon waa lagu waa laga howlgalay ilaahayna mataqaana waana soo badbaajay waxaan rabaa marka wax yar oo runtii hadda mandeedkeeda iyo shaqooyinka ay qabanaysaa oo ay ka mid tahay runtii arrimahan waa ogtiin dalka argagixiso ayaa dhibaato ku hayso hay-adda iyadoon jiranin bil waxaan u malaynayaa agosto 2022 ala la magacaabay octoobar 29 waxaa dhacay qaraxii zobe oo loo yaqaano zobe 2 oo hay-addu ay shaqaac culus ka gashay qaraxaasi oo runtii dhaawacyada dadka ama nooga wax naqday ay dhamaayeen 364 dhaawaca oo dhimashadu ay gaaraysay 119 dhaawacya daran ay ku jiraan hay-addu waa ka howlgashay dhaawacyada qaarkood ilaa iyo 9 dhaawac dibadda loo qaaday waxaa ku burburtay hanti aad u fara badan oo guryo iyo baabuur iyo wax kasta leh hay-addu dabcan hawshaasi waxay ka gashay kaalin weyn ay ka gashay intay ka qaban karto ay ka qabatay waxay rajaysanaysaa dadkii waxaa ummadda soomaaliyeed lacaga isku dareen oo runtii ay hay-adda iyo guddi markaasi ay dowladu soo aasaastay loo sameeyey ayaa runtii looga jawaabay waxaan rabaa runtii inaan iyadana xuso dalka qaraxyo ayaa ka dhacaya oo runtii dhibaato weyn ku hayay waxaa ka mid a qaraxii caanka ahaa oo ka dhacay beledweyne oo 3 qarax ay ka dhacday oo 22 qofood ay hay-addu ka soo qaaday oo dhaawaca maxaas oo runtii qarax xuseen oo qaraxyihii ka dhaceen oo 32 qofood laga soo qaaday buulo burto oo iyadana qaraxyo ay ka dhaceen oo 7 qofood laga soo qaaday jalalaqsi oo qaraxyo ka dhaceen oo iyadana 7 qofood laga soo qaaday garbahaari baar dheere guud ahaan dhaawacyada la soo qaaday xilligaasi 253 dhaawaca oo runt dalkao dhan dhibaato u geysta ay ahayd waxaa rabaa runtii inaan meeshan ku xuso waxaa jirtay iyadana dalku dhibaato oo u garay meelo badanoo loo gurmaray sidii magaalada laascaano dagaaladii ka dhacay dhibaatadii ka dhacday iyo culeyskii ka yimid ee dadkii soo qaxay gurmud xoogan ay hay-addu ka samaysay waxaan rabaa marka inaan runtii wixii faahfaahina oo arrinta ilniinada ilniinada markay soo dhowaatay oo xaaladeeda ay timiday waxaan bilowna ka dhigis xilli horaan kasii dignay waxaa ila joogo khabiirkii hay-adda oo waxaa ila joogo agaasimihii ka dhigista hareeradka hawshaan runtii asaga u xil saaraa waxaan rabaa in mataqaanaa waxa u ahay madal guddoomiye oo hawshiisa ka yidhaahdo waxaa asagala joogo maareeyihii xaaladuhu markay saanoo kale u dhacaan ninka ka digaya maa ninkii isagana ka jawaabayay oo maareeye xasan ciise asagana joogo oo ka jawaabista lahaa isagana wixii laga qabtay iyo horii laga qabtay rabaa inuu faahfaahiyo marka aad iyo aad umahadsantihiin wixii kalantoor ku soo xigay.
مع من موقتين دم على العدد هذي بدل جاك صوت ريون الكويلي كرتين أديك إيده بديو تشوجا قريعة يجوب تعال شو هذا مع من بوق حرمها صمت العمل ذهب شيت يالو هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقي قوكو هذا